الله والصلاة والسلام على رسول الله. إنا لله وإنا إليه راجعون. ما أنت هلك وحن السجون ميت حسوستا يتعسينتا معلن عبد الرحمن معلو أبيكر ومعلن كأها دكسجا إن سيدي ولقد لي دكسجا دحديسة يا أرددي سهرتي سلقد لي أرنتاسي دل أهان كلي أنو مسامين وحن أصامي سي وحن نقول نقطي وح أن عادي أهين أو بعد وح برشدة دحق علي أو أخلاق دي ينظام كي يو يعني حبس صعد كي وح برشدة وح كبد دلي أو نحدين كو أبوري وولول كو أبوري أو ملك استمانت اللي اسكوي دينا يو حرير كاكاد حين كرم علن يا أرضي والد يو معلن maamul iyo muxuu aha waalid wax ka dhaxayn kara la iswaydiinayo arintaas waxay nagu reebtay saameyn xun iyo dareen xun bay nagelisay sidaas awgeed baad wax barashadu way shirtay haday shirtayna waxay go'aansatay inaysan ka aamusine intii karaankooda ay hadii la ku roon yahay ay banaanka la yimaadaan taasa maanta halkaana keentay inaan isugu wada nimaano anagoon kala harin baadi wax barashada oo dhan haday tahay midii hoose haday tahay midii sare iyo madaxdoodu aan halkaan isugu nimid arintaas insha Allahu waxaan Ilaahay ka rajaynayaa macallinkii dhintana inuu Ilaahay u noogu naxariisto bulshada Soomaaliyeedna aysan maanta ficilkan oo kale wali uusan ka dhaxdhicin iskuul dhexdiisa in macallinkii lagu dilo inay ka waan toobaan oo dib dambe aysan arintaas u dhicin ardadu macallimiintooda inay jeclaadaan macallimiintooda inay ixtiraamaan waalidku inuu ogaado ardayga wiilkiisa iyo ilmihiisa qofka wax baraya inuusan qof caadi ahayn oo xuquuq waalidnimo leeyahay xuquuq macallinimo iyo xuquuq waalidnimo uu leeyahay oo asaga kaliya waalidka uu ilmaha dhalay kaliya waalid uma aha macallinkii baa ka mid ah macallimiintu waxay ka mid ahaayeen waalidiinta ardayda ayagaa soo tababara in ka badan inta guriga ardaygu uu ku tababarnaayo ayagaa wax baraya in ka badan inta uu guriga wax ku baranaayo ayagaa tawjihinaya oo muxuu ahaa wadada toosan ku hanuuninaya macallinkii noocaas ahaa oo waalidka ahaa in la dilo aad baan uga xunnahay aad baan uga xunnahay bulshadeedana waxaan ku dhiirigelinaynaa oon ku baraarujinaynaa dib dambe arrintaas inuusan u dhicin anigu waxaan isleeyahay waalidka ayaa qaladka iska leh sababtoo ah ilmahooda inay ku baraarujiyaan muhiimadda macallinku leeyahay xuquuqda uu leeyahay ixtiraamka uu leeyahay macallinku in lagu wada baraarugsanaado ayaan muxuu ahaa jeclaan lahaa oo bulshada aan maanta u sheegi lahaa insha Allahu halkan waxaan ka soo jeedin doonaa war saxaafadeedkii ay soo saareen bahda waxbarashadu oo shalay shir ku yeelatay magaalada gudaheeda war saxaafadeedkaas insha Allahu waxaan rajaynaynaa talooyinka ku qoranna inay dawladdu nala qaadato waanada iyo haddii Ilaahay ku roon yahay waxa bulshada ugu suganna inay bulshadu qaataan rajaynaya waxaan bilaabayaa war saxaafadeedkii bismillaahir rahmaanir rahiim midowga bahda waxbarashada soomaaliyeed war saxaafadeed bahweynta waxbarashada soomaaliyeed waxa ay aad uga xun yihiin kana tacsiinayaan dilkii argagaxa lahaa ee loo geystay macallin cabdiraxmaan macluu abiikar oo ka mid ahaa barayaasha dugsiga maxamed xirsi nuur siidi ee magaalada muqdisho waxayna murugada la qaybsanayaan qoyska ehelka ardayda macallimiinta maamulka bahweynta waxbarashada iyo guud ahaan ummadda soomaaliyeed waxayna cambaareynayaan dadkii ka dambeeyey dhibaatada aadka u foosha xun ka dhacday dugsigaas gudihiisa kaas oo ahaa fal argagax leh saameyn aad u xunna ku yeeshay ardaydii macallimiintii maamulkii dugsiga bahda waxbarashada iyo guud ahaan bulshada soomaaliyeed bahda waxbarashadu waxa ay dawladda Soomaaliyeed gaar ahaan laamaha amniga iyo kuwa garsoorka ka codsanayaan in ay soo qabtaan dambiilihii geystay dilka ugu dambeyn bahda waxbarashada dalka oo ka dhiidhinaysa dhibaatadii dhacday garab istaagna u muujinaysa macallinka Soomaaliyeed waxaan go'aan ku gaarnay in aan joojino waxbarashada iskuulada iyo jaamacadaha muddo 3 maalmood ah oo ka bilaabanaysa maalinta sabtida oo bishu ay tahay 17 Febraayo 2024 loogana fadhiyo
دولدة سوق بشرة دمبيلها وبالله التوفيق الحمد لله السلام عليكم عليكم السلام